waxaan filayay xilliga kolay 90-aad ay kusoo dhaweey 90-kii kusoo dhaweey Soomaaliland koob 90-kii laga dhawaaqay magaalada Burco fiican aan ila caadi raadi horgeysa ma sidii bay kacaankii ugu faaloon jirtay mise dhinaca wadanida ay qaaday imkii dambe taariikhda runtii ay Cabdirahmaan Dalmarowe horta ilaa uu burburkii dhacay ha idaacadu waxay ahayd tii horta state media Africa oo dhan markan ugu Cabdirsaaqow ha dhexdhexaad marna ma noqoto oo deerad idaacad dawladda dhexdhexaadnimo ha aad ka doontaa runtii ma jirto adigay muxuu aha idaacad kasta oo dawladeed aad iyo aad ilaa badan tii waa way communication way idaacadna waxay ku dhamaatay muxuu aha Soomaaliya ee siyaasadda iyo kacaanka ayu adeegaysay iyo wuxuu aaminsanaa kadib markii dalka laga baxay waxaan tan radio SNM